بسم الله الرحمن الرحيم صاحبيال كسور دواد حبنتي فلنقيت وركة وكدا وطان تلفشن كالسهن وحنكو فلنقينا كل بح على دا سياسة دايت كتيرتا قدهان بسومالي لان يقول من السومالي دا اي عالمك وحن حبنتا كهال دونا كودي بشن سنة كعصب وحا ومدحوينها سومالي لان يو رئيس الوزارة دلك ايتوبيا ابي احمد اي كوكالا سيحلين مقالدة اديساوي هشيس اسفهناك وحاين بدن وكور قريش انت عشاء وكدم بيسي انتي اللي كرس عدي هشيس كاسي احمد عبد الرحمن حرسي هلا وغوش وصعوف هرق عطايا ان بدن رك رقي باريتان نكسو السميي سيد دوني دوغا هذا الشيء يولي منه سيدي اي ورباهنت عالمكو وفاقدين سيدي ورباهنت دوني دو وفاقدين هشيس كاسي اسفهم كاير دحمري دولد السومالي لان يد دولد ايتوبيا طار اسماعيل علي عادي اد بادو محدثنتahay ان arin kan wuxuu aha arin in warbaahinta caalamka iyo dalalka caalamka ee weegii u dambeeyay ama shanta casho u dambeeyay aad loo hadal hayay oo warbaahinta caalamka intooda badan ee afka dhaadheer oo dhami ama ku wada maxayday aadka loo dhageystaa ay ka hadlayeen dal badan oo dunida ku yaalaana ay arimahaasi ka hadlayeen oo waliba iyagu u badaa in dhinaca diblomaasiyadda ay soo dhaweynta in arinta uu ay taataabtaan hadii aynu eegno xitaa warbaahinta Soomaalida ayaa afka Soomaali ku hadasha oo idaacadahooda sida BBC VO kale way ka hadlayeen iyagoo dad wareysanayay oo mararka qaarkood arkaysay in ay meelaha qaarkood oo kale dadka ay wareysanayaan ay dhinac u janjeeraan oo ay dhinac u wadaan markaan soo qaadano warbaahinta Mareykanka oo kale markuu hadlayay nafayeenkii aqalka maxayday State Department oo kale waxbay ka weydiiyeen laakiin muhiimadda mar walba su-aashay weydiinayaan heshiiskaasi dowladda Mareykanku maxay halkay ka taagan tahay afayeenku ka leexanay wuxuu lahaa wuxuu ku soo koobayay wada hadal diplomatic dialogue in la sameeyo ayuu kaga baxayay marka waad arkaysay in uu si siyaasadaysan iyo si diblomaasiyadeed uu hadalka u dhigayay dalal badan oo kaleoo afrika ku yaala iyaga laftoodu arintaasi si diblomaasiyadabay uga hadleen midowda yurub xoogaa bay soo hadal qaadeen midowda afrika oo doobyahooda kale uu ka hadlo xidhi arintaa wada hadal ha lagu dhameeyo oo laga wada hadlo turkiga oo kale oo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ka hadlay waxa uu sheegay in maxayda loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo sidii jaarnimada arrimahaas u taabtay dhinaca kale somalilan iyo soomaaliyana wuxuu iyaga usoo jeediyay inay dib u bilaabaan wadahadalkoodii oo tusaydhiska ah labada dhinac ahaa oo foolka foola dhinaca miidiyaha aljaziiro kale waxbay kasoo qaadatay oo dad ay wareysatay oo iyagu markaasi dhinaca soomaaliya ay ka wareysatay b b c oo kale dhinaca kenya oo kale dad bay ka wareysteen dhinaca v o d b b c somalilan oo ay wareysteen dhinaca soomaaliyana way wareysteen xagga ha u badnaadeen focus bobka iyo dadka riyiga ay ka qaadayeen iyo dadkasay u hadlayeen oo kale xaggaasay u badnaayeen laakiin xaggeenan way wareysteen ama somalilanta wasiirka warfaafinta oo kale wareysi dheer buu siiyey wasiirka arrimaha dibadda oo kale markuu addisaago joogay ayuu wareysi bixiyey qolada soomaaliya oo kale iyaga wasiir wasaarahooda iyo wasiirkooda arrimaha dibadda iyo niman suxufiyiin hore ahaayo iyana wax laga weydiiyey maxamed cadow oo kale isna baarlamaanka dalka kenya ka tirsan oo baarlamaankiini soomaaliyana u dhuundalolay halkana marar badan warbixinayo barnaamij ka diyaariya aljaziira la shaqayn jiray b b c la soo shaqayn jiray isaguna uu hadlay inkastoo bias ahaa hadalkiisaas iyo wareysigiisu mu ahayn wareysi isu dheeli tiran oo xaqiiqada taalla ee heshiiskan ka turjumaya halkuu rabay unbu la maray yuusuf garaad oo kale telefishinka qaranka ee soomaaliya somali national t v oo kale wareysi uu siiyey dee waad arkaysa inuu isna meel taagnaa wariyaal yaroo badan oo maxayday halkan inta badan inagu soo maro oo qaarkood shirkadaheena waaweyn ay soo marti qaadaan xukuumaddeena madaxtooyada iyo agaasimaha guudaha madaxtooyada maxamed cali bile iyo ay soo marti qaadaan oo ay wariyayaasha gudaha ka jecel yihiin iyaga laftoodu way ku qaadqaadiyeen somalilan markaad aragto twitterka iyo meelahay ka hadlayaan waxay ahaayeen rag dee soo badheeday bay ahaayeen marka taariikhdiina u dayn doonaa in weliba dawa ragga madaxtooyadeena sida tooska ugu xidhan ee ka hela soorisyada badan soorisya ina inagu helin bay inaga hor helaan markii madaxweynaha u baahdaan oo kale markiiba wareysiyada qolada loo fududeeyo marka waxba ku tiigaali maayo lakiin maalintay adag tahay oo ragga dee somalilan loo soo isticmaalo raggaas inta badan hargeysyada lagu soo dhaweeyo iyo somalilanta iyaga laftoodu dhinaca negativeka
Soomaaliland ay leeyihiin in waxa fadh ka mid ah Soomaaliya ma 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 ay ay in wax ka qoray wax badan ka qoray dhinaca Twitterka dagaal badan baa isna ka socda oo ay ku jiraan ragii ugu waaweynaa maxay day dekedaha iyo badaha iyo maxay day dhul iyo cirba Soomaaliya cunay ayaa iyana ku jira oo intaas ka hadlaya dhinaca Soomaaliland rag dhalinyaro ah oo badan iyo rag siyaasiyiin ah oo waliba qurbajoog u badan baa iyana halka dagaalka jira caalamka markay isku soo arko arrinkan caalamka wax weyn buu Soomaaliland uga taray wax weyn meelo badan oo Soomaaliland ka indhala ah ayaa u soo noqday oo Soomaaliland iminka maxay ahayd ee focuska indhaha ku haya maxay Soomaaliland tahay halkay ku taala waxaana aad soo jiitay statement-kii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay kaga hadashay cidda ay wax la saxday inay tahay jamhuuriyadda Soomaaliland oo 1966-kii juun xorriyadeeda ka qaadatay waqooyiga Ireland iyo boqortooyada Ingiriiska afar cisho ka bacdina la midowday Soomaaliyadii Talyaaniga oo 1st July ay UN markaasi sharciyadiisu aanu adkayn ay ku wada qaateen magaalada Muqdisho 1969-kii dub ula soo noqotay xorriyadoodii ka luntay 60-kii ee ay maxay kusoo hungoobeen statement-kaasi wuxuu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iminkana waxaa kasoo baxaya dalka Itoobiya waxyaabo aad u fiican oo Soomaaliland iyo Itoobiyaba wanaagule wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya xal u dambeysay waxa uu la kulmay saddex dalalka Fito Powerka wuxuu la kulmay safiirka dalka Ingiriiska UK u fadhiya Addisaba wuxuu la kulmay safiirka dalka Faransiiska u fadhiya Itoobiya wuxuu la kulmay safiirka dalka Ruushka u fadhiya Addisaba saddexda safiir si fiican ay soo afkaray safiirka UK u fadhiya isagu markii laga soo baxay wadahadalka iyo kulanka ay yeesheen wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee Itoobiya si cad buu isagu u sheegay inuu heshiiskaas soo dhaweynayo isla markaana ay tahay wax geeska Afrika kusoo kordhay wuxuuna sheegay in Itoobiya ay ka mid tahay ama ay tahay quwadda geeska Afrika iyo dalalka Afrika markaa nabadda geeskana aad uga qayb qaata aad buu isagu usoo dhaweeyey safiirka Faransiisku isna si weyn buu usoo dhaweeyey oo already Faransiisku 5,000 oo ciidanka badda abay Itoobiya u tababaraan oo ay badda ugu tababaraan oo ay maraakiibtooda kala shaqeeyeen navy-ga oo dhan iyaga imika gacanta ku haya Ruushkuna markii horeba uu deganaa hore safiirka Mareykanka u fadhiya iyo rag badan bay la kulmeen dhinaca kale waxa maxayday arrimahan si weyn isna uga hadlay David Sheen waa ambaasador waqti badan Itoobiya joogay halkana inaga mar inoogu yimi 98 iyo 99 laba jeer buu soo noqday xilligii maxaa xaj Ibrahim Ciyaad oo madaxweynaha ahaa oo markaana maxay tahay allahu naxariistee labadoodaba maxamuud saalax oo fagaaray wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayuu safiir buu ahaa afrikana aad baa wax looga weydiiyo nin weyn oo maxay tahay dalkan Mareykanka aad arrimaha dibadda wax looga weydiiyo aad buu soo dhaweeyey arintan maadaama wuxuu laystahay lays markay tahay ay kala tahay oo meeshii aanay dee wax kale ku jirin aad buu soo dhaweeyey waxaa soo dhaweeyey kale xildhibaano badan oo dalka Ingiriiska inaga ololeeya qaar kongareska Mareykanka ku jira ugu yaraan 15 xildhibaano inta badan Soomaaliland uga ololeeya dalka Ingiriisku si cad bay arrinkaasi ay u taageereen warbaahinta caalamka aad buu dalka Masar la yidhaahdo mooyaane dhammaan dalalkii kale ee arrintaasi ka hadlay si positive bay uga hadlay si diblomaasiyadeed bay uga hadlay waayo adiguna ay arka waad baratay ay arka waynu labadeenaba aqoon fiican baynu leenahay waa ilaahay xeer mastara shariicada caalamkana waynu haynaa maanta sharciyada UN charter-ka wax adduunka dal maxay ahayd madaxa ka haysan kara ma jiro ummad waliba ayaheed iyada ay taala marka wajiga maanta heshiiskaas uu Soomaaliland soo kordhiyay cid kastoo qaylinaysa si qaylisa waxay noqoteen caalamkii kusoo jeediyay arrintan Baabul Mandab iyo xutiyinta iyo badda waxa ka socdaana markii horeba waxay soo dhaweynayeen in maxayday baddan casriga gacanka cadmeed uu sawir kale yeesho iminkana arrintani sawir kale yeesho Itoobiyana waa dowlad weyn oo maxayday dalal badan oo caalamka dabada ku haysa la ilaashanayo dowlad weyn baa dabarka ku qaadatay marka waxay noqonaysaa maxayday cid kastoo ka hadashaa si diblomaasiyad baa uga hadlaysaa cid odhan karta Masar la awalba Niilka laga hor fadhiistay xaggana waa dadka waxa ka jira rafax bay furi kari laadahay oo ay qasa ugu carabna dee hadalkeeda badda dalalka iyagii falastiiniyiinta yarayda ag joogta ay ku duldulmantay hadal la mid geeska Afrika ku yaala marka warbaahinta caalamku si positive ah oo fiican ay arrintaasi u soo dhaweeyeen iyo weliba dalalka aadka ugu doonta loo arrimaha geeska Afrika. aad baad mahadsantahay Axmed xuntaasi kusoo gabagabaynana xubintii warka ee telefishinka Sahan taniintana xubin kale kala kulmi doona waxaad ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.